kulankani ballaaran oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa looga hadlay qodobo badan oo muhiim ah waxana sidoo kale kulanka maanta ay yeesheen maamulka gobolka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir aa lagu gurfeeyay qodob ay ka mid yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amaanka gobolka Banaadir xilli magaalada Muqdisho ay marti geli doonto doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii maamulka gobolka Banaadir ay ula tacaamuli lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sida ay bulshada u bixin lahaayeen canshuuraha oo kaga baahan yahay dood iyo falqayn kadib ay saxaafadda la hadlay isla markaana ka warbixiyay afayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fataax Umar Xalane amniga gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka xukuma qaybta guud ee nabad sugidda iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir in la isla shaqeeyo lagana shaqeeyo amaanka waxa weeye afarta qayb ee magaalada loo qaybiyana la kontrolo oo qayb walba iyo hawshoodii iyo qaabkii isugu xiran yihiin laamaha iyo tabeelaha iyo waaxaha la kontrolo shaqooyinkaasna ay socdaan ayaa laga wada hadlay shirka waxa uu gudoomiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho waxa ka soo qayb galay dhamaan taliyasha ciidamada sida booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir 17 degmiyo gobolka Banaadir iyo agaasimiyasha ay qusayso waxbaha maanta laga hadlayay guulana diin rajaynayna shacabka Soomaalida waxaan rabnaa iraado hal la bixiyo canshuuraha waa aragteen laamiga la dhisay qaabka lagu ordayo laamiga la dhisay ee gaarigaada burburinayay waa aragteen maanta sida uu nadiif u yahay qof walba muwaadinihi waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan canshuurtu waa waajib iyo xaq lagu leeyahay inaad bixiso si sidii loogu dhiso dalka loogu dhiso waa ogteen lacagtii canshuuraha guriyaha ka soo xarootay waa 400 iyo xoogaa kun ahayd duq magaalo 500 kun ka dhigay waa ku bixiyay laamiga wadnaha ku bixiyay Abdul Qadir Macalin Ahmed Television ka SBC magaalada Muqdisho